أو يمعن واحد دوجنتها أفر سنة ودوجنتها حد اللي في الساعة سوى مرة درتان حد اللي هو أنا سوى بحسنة يا هذا بالودي ما والله قال لك رجوز الله ما قال لك رجوز دكتي دور يتبس أنا كهر دوجنا أنا تاس بحسنة لي أنا أدو على سواي سيد اللجور هذه لا قارق قبوره هذه الله أنا إلى هذا الرادينون ساك لو ساعة ما إلى هذا وتاعين هاي بحيلين وحلو بحين على العك ورقد هذا جوار كسر جوسين بحسكرتيد qoysas aad u farabadan oo heladooda ay ku aasan yihiin qabuuraha iskool buluusiya ayaa waxa ay ku soo xoomeen qabuuraha buluusiya oo ku yaala qaybta iga dambeysa ee dadka intooda badan looma ogola in ay gudaha u galaan oo waxa lagu amrayaa in ay dib u laabtaan isla markaana ay soo maraan habraaca ee la bixista meedka ee dad aad u farabadan ayaa halkan kula kulanay ee kuwaasi oo sheegay in ay soo maqleen amarka ee dawladda federaalka Soomaaliya ee la xiriira in ay la baxaan ee qabuuraha halkan ku yaala ee heladooda inay kala baxaan ee sidoo kale ee dadka halkan ku aasan waxa kamid ah ee dad iyagu markaasii aasnaa ee muddo ka badan 10 sano ama 15 sano qaar kamid ah heladaha oo aan la hadalnay ayaa waxa ay ka warbixiyeen markii ay yimaadeen qabuuraha iskool buluusiya waxa ay kala kulmeen arin aad u culus oo aad dareemaysa bulshada oo dhan uu saameeyay arin murugo lahayn uu noqotay laakiin dib ma lahan hadii dawladdu ay tiri lala baxo anagu diyaar aanahay inaan la baxno laakiin nidaamkii in la toosiyo ayaan jecelnahay insha Allah qabuur baaliyo baa kamid ah dadka meesha ku aasan oo muddo dheer qarni is qarni ka badan aasnaay bal eedada adiga meel sanaas ta wallahi eedada taqriiban waxay aasantaa ku qiyaasa muddo 3 sano ay aasantahay waa 3 sano ku dhawaad eedada kaliya ma ahan oday adeerkay xataa waa ku duugan yahay eelo far badan oo noogu duugan dadkii dhowr iyo toban sano ka hor ku dugnaa arrintaas waxaan isleeyahay arrin aad u culus waaye sida lagu raadi lahaa qaar qabuurahoodii aan la'na ilaa hadda aan raadinoon marka dawladda maxaa looga baahnaa marada ugu soo baahatay ma jiray waddo kale oo in shacab culays saaran ahayn oo mari karto asliidii ku toosnayd wallaahi way dhici kartaa waddo kale inay jirto way habooneed laakiin dawladdu ayada nidaamkeeda ayada la rabo inay toosiyo insha Allah mursal ayaa la yiraahdaa marka adeertaan anoo bajaajooda aan kharabana ayaa waxaan maqlaya meedka ayaa la bixinaya marka xaq ma aan qof muslim ah meedkiisa ilaa iyo san macquul ma aan qof oo ilaa 40 sano inuu qofka dugnaado ayaa wanaagsan shariicadii saasay qabtaa ee kasi badan adiga ehelkaaga meel ka dugnaa yaa ehelkayga hooyo macaan waxay dugantahay 4 sano ay dugantahay ha hooyada macaan 4 sano kadib qabrigeedii waxaa la rabaa in hadda dawladda ay la wareegto arintaas dareen waxa idinku abuurtay wallahi dareen aad iyo aad oo adag ayuu igu muuqataa anig maxay yeelay qofka muwaadinka xaq ayuu waddanku leeyahay Soomaa dawladdana maadaama loo baahan yahay shacabka sida ayada macnaha hooy aabo soo caruurta ma barbaariyaan shacabkana meesha booskaas boosishinkaas ayay ka joogaa waxaa loo baahan inay ixtiraamto laakiin ma ahan macnaha qof umrdhow la duugay in sidaa loo galo ma ahayn xagee ku aasay adiga hadii hadda la baxdo maxaa ku qorshaysaa xagee ku aasirtaa qorshe maxaa kaa yeelay meel aad ku aasatay ma ku diyaarsantaa aniga Soomaan ha xagee ku aasatay hadii lif saac soo mar hadirtaan hadii la hooyada ana soo baxsanaya hadda bulhuudii ma la gali karo gudaha lama gali karo warqaday soo jaro ay la soo jarto midka ay baxsiisa soo jarale waxa lagu wiiri markaa meesha tagtaadi meesha lama gali karo walaalo maxaa lagu dhahay يا ما شاء الله دد لما اوغلب اني غلان باش اماني مرك ماشي ادي وحان كسو بحسن وا وايني بس النظام وحان كسو بحسن وا فهم وين مرك اسكا سو تقنا ماشي قرح دي انو ودي شي ها علاش هذا كل ميسين ها علاش كل ميسين ولا سمعنا وح او ماشي لو فسحايب ما لها با حتى لو فسح لها وح مسو بحسن يسدو وح لو فسحايب با جرم وحان لو شاق ان بدك ورقه دو جراي او لعلقه قاداي ارنت وا ارنتاس كل يعني ما اركن لايك ولا شيغايا مقلبس يا كاغاس هذه خبر aniga waxa ay u ka aasan gabar walaashaydii oo mar dhow xabad ku dhacday wiifta oo ku aasan oo adiga ma sanad ma aha waa adiga soonkii soon dhamaadkiisii 25-tiisii amal aan gudub iyo 4 ciyaal oo aniga aan dhalay 4 ciyaal kaga aasan haa 4 ciyaal iyo gabar walaashaydii u dambeysa maya wali soo raacday baa iska soo ordobay meesha wallahi boona ma soo arkay aniga kulay waa ka soo tagay meesha kulay wax cid ku fasaxaysan ma laha ba maasi u taagnayno askari soo tagnayno amarka dawladda sidoo idin taabtay muddo dheer dad aasna oo caruurtaada saqarada ay ka mid yihiin sidoo ku saameeyay dadka wallahi bila aad iyo aad ay culustay arrintaas kulay si aan u fasirnaan la asagnaayo hadda meel sanaysi
ugu yaraan waa 3 sano 2 sano intaas ay kala aasan waa saxira oo 3 cano saxira oo 3 sano aasanay bal maxaa sanada waa lagu tagay qabrigiisa dilif wallahi waa waa faham la asanay arintaas aran culus waa wallahi aad iyo aad culus tahay aran aniga abey ku aasan saak 2 saac ay madila hadda waa taaganahay wixii leeyin waxa lagu bixinaa lacag warqad adoo gobolka soo goosan in baxsa kartid ilaa taas ayaa la yaabna warqada marka lacag miya ee kaarka oo lagu galay meesha la jaray ma sheekarnaa naki laad wixii leeyin lacag hal la imaado waan gartay marka aan meeqsan ku aasan yahay abu tooyin 4 sano ku aasan yahay bal ka waran amarka soo baxay la xiriiray qowra meesha kala baxdan si waragtaa riigigaano ilxun yahay aabaha oo tooni 4 sano aasna in hadda la walaa waa laga bixina fikirkaas oo ila khaldan yahay warqada doontaan maxaa kala soo kulantay meesha warqada dowladda amarka ay lama diidi karo laaks waxa dhileen warqada oo lagu baxsanayo gobolka lagu doonayo taas in naga dhaafto aan ku baaqi lahayn marka dad kale ku aasan ma jiro ha hawrta ku aasan oo ogey ku aasan ayagana waxa qorshaha marka ayagana hadda bixis la baxsanayna laakiin warqadan inaan laga dhaafo cusleena dad ay dad dhaar aasan in qowrooda la heli karo ama ha waan waan aqaan anaga qowriyaashi lix qowr aan aqaan dad dhaar ma qasan waasayn laa ku nitooni shan ila laa ku toon lixdo ila laa ku tawanka ma yahda u socdaa waan la soo ceeriyo waa galwe warqad la imaado oo gobolka gobolka xarun goob ma laga doonaa ha hadda ma laaglaan ma bisla xaq taas ma sheegi karaane Zakariya Ahmed Muuse TV ga shabelle Muqdisho. انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر أه أو حواري سوياهي 20 ميجا بايت بير سكن أين لسعودان رسيفر أي كجران إنكبادان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كهذا البلاجة